السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان داوذي أشياء الشرفتة يقيمها له من الوالباد عالم كان قدوا نيسان كسو داواذا وراركي وقو دنبي ودن كان بريتن ما انتو أي تاريخ دو تايكو يتوبنك بشا تضباد سنة كاني لابدكم لابدنك داوذي يا لسيدة أدل سعوتان وأن ما انتو هرا إذن كوكسو قد بيي دولادا ودن كان بريتن اياد سيدا ادلس عطان وحا اي بلنقا داي ان اي دادكا كنول ودن كان بريتن لعاقو كساب سنكال مردنكا انرجيغا اي غارسي سو بلشداني كالمداني او سيابا كالد ون بلشدا ودن كان بريتن لو سين دونو ايا وحا كمدا قيبتا غازكا اي كورنتادا داد بدن ايا رونتي وحا اي كفا ايدي استين ارنتان او كساب سنغازك اي كورانتا دا اسلامركا سنة دربادي با اسكود دايي ان اي راد سدان لعقاها اي دولاد دا اي مركاس اي اغو تالق الشي غازك اي كورانتا دا شركة دا بريتش غاز ايا رونتي اوغو عد عد مركا اد ويبسايت كو دا قشو وحا اي كسينا يان اوبشن اه ان اد مركاسي دلبن كرتو هدي لعقتا اد خادتو لحية تاوان كون اي سيديد بخل اي كنتن بان اي كير تهي ان اد مركاسي ان تايتل او تهي لعقتا اي دولاد دا مركاسي اي كو كالميني سو بلشادا كونول ودا كان بريتن ما دام اي معيشادا اي اهدي اهدي اوكا عدا يسال مركاسينا بلشادو اي رونتي اهدي اهدي اي وقل بجبن يهين هابكا اي دولاد دا ودا كان بريتن اي اما مولي سو اري ما هدنكا دخالها ايا وحا اي كنتي ان بلشادا قاركود اي كعدوني اي سميان اما اي اهدي اهدي اي كغسور جيستان تاسنا اي اخر كي اي كنتي ان سياسات دا ودا كان بريتن اي اهدي اهدي او اكرمو اونا برايم منستر كا او شقدي او كوايو sida sidarteeda habeenkan caawa saacada kadib ilaa midnight ka ayaa waxaan filayaa in ay markaas baggage ka soo dhanka gaaska elektrikada ay ugu dambeyso oo ay markaas dawladda ay joojin doonto xilligaas wixii ka dambeeyana ay markaas dhanka gaaska iyo korontada budgetki yar ay ugu tala galeen oo joogsana waa midnight tonight haddii ee subhanahu wa ta'ala oo raali ka noqdo weygu ugu fudud aad markaas aad ku heli kartaa waa in aad gashaa website-ka شركة دا انرجي كو سيسا ودن كان بريتن ايجا ايا مركاس وحا ايكو فضودين ايان حبكي اد مركاس اد او دلبن لهيد حلي هورا اي مانتا ايان سو قد بي وركاس سي اي دادكا بدن كود ايكا غفا ايديستان دادكو ايكا غفا ايديستان قارنا وحا لغيا با سيدا سيستم كاس لو قلو ان اي سن قرنين او اهدي او ادكتا ان قفكا ان ور لسو قد بيي ee dadka qarkood ay waxa ku sameyn kara maadaama online loo baahan yahay isla markaasna aad ka register gareysanta online shirkadda energy ga ku siisa sida British Gas EDF ee shirkadaha kale ee waaweyn ee ku yaala waddanka Britain sidoo kale maalinta khamiista 14ka bishan July ayaa waxaa la filayaa lacagaha ay dawladda ugu talagashay ee ay u kala qaybisay bulshada waddanka Britain oo 650 oo si rasmi u waddankan Britain oo ugu dhaqan galaya qof waliba lacagtaasi si toos ah uma dalbanayo si automatic ah ayay bulshada ugu soo dhici doontaa lacagahaasi runtii ma aha lacag aad u badan laakiinse at least waxa ay ka kalmin doontaa biilasha too much ka ah ee elektrikada iyo gaaska ee waddankan Britain qofkii markaas ugu yaraa 350 qaybta ugu horeysa ee 14ka bishan July la siiyo waxaa dhici karta inuu culayska uu ka yaraado tan labaadna waxaa la siin doonaa bisha September aakhirkeeda oo markaasi xilliga samarka ee waddankan Britain uu gabagabeysmayo lacagahan waxaa la siinayaa bulshada waddankan ku nool kuba dhaqaalahooda uu liito xitaa dadka shaqeeya ee work tax credit-ka qaata oo lacagtooda ay 16,000 oo baan ay ka yar tahay waa xaq ay u leeyihiin in la siiyo isla markaasna dawladda ayaa si toos ah ugu soo gudbin doonta waa hadduu eeb subxaanahu wa tacaala uu raalli ka noqdo laga bilaabo maalinta khamiista waa 14ka bishan July ee sanadkani 2022-ka arrimaha kale oo runtii aan doonayo in aan maanta aan idiin yaro taabto waxaa ka mid ah arrin aan hore aan ugu hadalnay oo ku saabsanayd right to buy in aad guriga aad degan tahay aad iibsan karto haddii aad consul tax aad markaasi haddii aad guri consul ama house association aad degan tahay
arintan oo dad badan ay su'aalo ay naga soo weydiiyeen oo qaabkeeda uu yahay qofka inuu mar waliba uu fahmo hay-adda ama shirkad waliba oo waddankan ingiriiska oo guryaha dhiibaan, guryaha ay dowladda ugu talagashay dadka dhaqaalahooda uu aada u liito ee council houseska ama housing associationada. Qorshahan ayaa hore waxa u sameeyeen xisbiga conservative-ka sanadka markuu ahaa 1982, laakiinse maalmihii ugu dambeeyey ayaa Boris Johnson isagana waxa uu sheegay in la dhaqangeliyo House Association-ada. Ayaa waxa ay soo gudbiyeen habka uu qofka markaas uu u raadsan karo guriga House Association-ka ama guriga consul-ka uu markaas u degan yahay. Dadka qaarkood ayaa waxa ay ku soo weydinayaan lacagta ay dowladda markaasi ay guriga ay kaaga iibinayaan, ma mortgage ba, mortgage-ka sheekadiisa iyo dowladda in aad guri aad degan tahay in ay kugu wareejiso waa laba shay oo aad iyo aad u kala fog, loona baahan yahay in uu qofka si wanaagsan u ogaado. Shuruudo badan ayaa jira oo qofka markaasi la weydinayo marka uu doonayo in uu guri uu iibsado ama guriga aad degan tahay oo housing association-ka ah in aad la wareegto iyo siiba guryaha consulada. Qofka ugu horeyntii waxyaabaha aad ku muhiimka inuu fahmo ayaa waxa ugu horeeya in uu qofkaasi consul tenants uu ahaa muddo 3 sano iyo in ka badan ayaa muhiim ah in uu guriga qofkaasi uu degan yahay. Qofkaasi oo markaasi rentiga ama lacagaha dowladda ama asaga iska dhiiba mise dowladda ka dhiibtay si toos shirkadaasi inuu dhiibi jiro, waxa ay jakigaraynayaan ama eegayaan qofka guriga degnaa habka uu lacagaha uu iskaga nadiifin jiray, sidoo kale in gurigaasi uu suitable ku yahay in uu qof waliba uu degnaan karo ama uu ku noolaan karo, qofka caadiga ah iyo qofka disabled-ka labadaba. Sidoo kale qodobada muhiimka in uu qofka uu iska ogaado waxaa ka mid ah guriga aad haatan degantahay ma laga yaabaa guryaha la dumin doono inuu yahay, haddii eeryadaada ay dumis uu ka socdo ama guryaha la dudumin doono, gurigaas xaq uma lihid in aad iibsato oo waa guri la burburin doono. Sidoo kale arrimaha aadka muhiimka u ah waxaa ka mid ah in qofkaasi legal problem siiba dhanka deynta in aanan lagu lahayn ayaa iyadana aad iyo aad ay muhiim u tahay. Sidoo kale waxaa muhiima in qofka outstanding lagu leeyahay ama lacagyo dembi ah lagu leeyahay ama qofka in ay maxkamadi ay u socoto. Arrimahaasoo idil waxa ay keenayaan in qofka uu markaasi xuquuqda uu lahaa gurigii consul-ka inuu iibsado dib u dhigaya. Sidoo kale guriga waxaa lagu qori karaa ilaa iyo 3 qofood. For example, adiga iyo xaaskaaga iyo cunugaaga waad ku qori kartaan waa marka aad rabto guriga in aad iibsato. Sidoo kale waxaa jira qorshe kale oo ah right to buy, waa kan aad iibsiga, iyo midka kale oo loo yaqaano bad ownership oo ah in adiga iyo shirkadda aad guriga aad isla lahaataan. Guryaha ayaa inta badan marka aad applicationka aad buuxiso, applicationku ah mid runtii aad u tiro badan, ilaa 16 page. Qofka marka uu foomkaasi u buuxiyo muddo 2 iyo 12 sitmaan ah ayaa waxaa guriga loo soo dirayaa guriga shirkadaha eega qiimaha guriga, kadibna percentage ayaa qofka laga goynayaa inta sano uu degnaa, kadibna waxaa lagu soo bandhigayaa inta lacagta ee guriga kugu hartay iyo habka aad markaas aad u dhiibi karto. Arrintaasi markay dhacdo waxaa dhici karta in qofkii uu noqdo qof landlord ah. Waxaa laga yaabaa dad badan oo anaga naga mid ah in aysan weligood aysan ku riyoonin in guri ee United Kingdom ama UK ay ka iibsadaan. Sababta ugu weyn oo aan guryaha u iibsan weyn waxa weeye mortgage-ka oo ah xaaraan, taasi oo runtii keentay in Soomaali badan aysan guryaha mortgage aysan ku qaadanin. Intuu qofka mortgage qaadan lahaa oo dembi weyn aad markaas uu kaaga imaan lahay, ayaa Soomaalida inta badan ahlu kheyrka waxay door bideen in aysan guryaha mortgage aysan ku qaadanin, ayna ku rafaadaan in ay dowladda mar uun guri ay siiso si uu ugu noolaado xilliga caalamka lagu noolaanayo. Ayuu waqti yar ah ayaa waxaa loo baahan yahay at least halka aad ku dukato iyo halka aad seexanayso labadaba in ay ku ahaadaan wax xalaal ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu raalli u ka yahay. Arrintaasna waa arrin kale oo muhiim ah.
daawadayaal wararka waddankani britain oo 11ka bisha 7aad 2022-ka weli aan ku sii jiro. Sida aad la socotaan, Boris Johnson ayaa xilkii ka degay, laakiinse haatan waxaad moodaa in tartan aad u adag uu waddanka gudihiisa uu ka bilaabmay. Guddiga loo yaqaano 1922 ayaa maanta waxa ay soo bandhigeen habka ay markaas qolooyinka conservative-ka gudahooda tartamaya, habka ay markaas u tartami lahaayeen. Waxayna sheegeen in qof alaalo qofkii doonaya in xisbiga conservative-ka uu noqdo madaxa sare isla markaasna uu noqdo ra-iisul wasaaraha waddankan Britain waa in uu golaha baarlamaanka ee conservative-ka gudahooda uu ka haystaa ugu yaraan 20 cod oo markaas qofka uu doorashada uu kaga sii qaybgali karo. Ilaa ay haatan waxa uu cadcad ninka loo yaqaano ee runtii dhanka maaliyadda Rishi Sunak oo ahaa xogayaha guud ee maaliyadda ee xilka iskaga degay maalin ka hor inta uu ra-iisul wasaaraha waddankan Britain uu xilka iskaga tegin. Ninkani oo ah nin hinda ama wiilkana wiil dhalinyar oo hinda kana soo baxay jaamacadda ugu weyn ee waddankan Ingiriiska ee Cambridge ayaa waxa uu yahay nin dhanka arrimaha dhaqaalaha aad iyo aad ugu wanaagsan ugana agtirsan ragga kale ee markaasi jagadaani doonaya inay kula tartamaan. laakiinse bulshada waddankan Britain ayaa waxay isweydiin doonaan taariikhdu ma geli doontaa Prime Minister-kii ugu horreeyay oo Asian ah inuu waddankan Britain uu qabsado? Way dhici kartaa, sababtu wax kale ma aha. Haddii aad markaasi daawato arrimaha siyaasadda waddankan Ingiriiska, doorashada haatan waxa ay ka dhex dhacaysaa gudaha xisbiga conservative-ka, isla markaasna durbadiba 38 ka mid ah golaha baarlamaanka ee xisbiga conservative-ka ayaa waxa ay taageerayaan wiilkani loo yaqaano Rishi Sunak oo ah runtii nin soo bandhigay durbadiba qorshooyinka uu doonayo in waddankan Britain uu ku maamulo haddii uu ku guuleysto. Prime Minister-ka waddankan Ingiriiska waxaa lagu dhawaaqi doonaa 5ta bisha September ee sanadkani 2022-ka. Inta kadibna ah ugu yaraan 1 bil iyo intaasoo maalmood ayaa Boris Johnson si kumeel gaar ah waxa uu u haynayaa jagada dowladda waddankan Britain. Runtii waa arrin aad iyo aad u qurux badan in dowladda waddankan Ingiriiska ay ka dhex muuqdaan siiba dhanka siyaasadda rag dadka minority-ga oo ku nool waddankani. Haddaad aragto jagooyinkii ugu waaweynaa ee Boris Johnson waddankan Britain waxay ahaayeen xogayaha guud ee maaliyadda, waa jagada ugu sareysa ee waddankan Britain lagu taliyay. Waxaa haystay nin Asian-a, waa Rishi Sunak. Sidoo kale xogayaha guud ee wasaaradda caafimaadka Sajid Javid ayaa haystay duqa magaalada London ee waddankan Ingiriiska, isaguna waa nin Asian-a oo runtii isagana ka mid ah dadka tartanka ka soo qaybgalay. Waxaa ka mid ah gabar madow ah oo iyadana ilaa haatan aanan jirin qof markaasi ama mudanayaasha baarlamaanka ka mid ah u siiyay. Sidoo kale waxaa jirtay gabar kale oo iyadana u dhalatay oo Rishi Sunak saaran ama aad ugu dhow, oo iyadana haysata 22 cod ka haysata golaha baarlamaanka. Qolooyinkani 1922 lagu magacaabo waxa ay sheegeen in sitimaankani maalinta Britain la soo afjari doono dadka soo ablagareynaya jagadan ay dadka ugu cadcadna uu ka mid yahay Rishi Sunak uu ka mid yahay. Sidoo kale wasiirkii Gaashaandhigga oo loo baqay in uu ahaa ninka keliya oo la filayay inuu ugu cadcad yahay uu diiday in uu markaasi isku soo sharaxo xisbiga conservative-ka ninka haysta ee ra-iisul wasaarnimada. Taas ayaa keentay in Rishi uu fursad fiican u haysto dhici kartana in siyaasadda waddankani uu wax weyn ay iska bedelaan. qof kasta waxa uu ka dhehan karaa qadka bluga haatana ujeedaan, kan ugu dheer waa codka uu haysto Rishi Sunak oo aad aad u badan ah. arrimaha kale oo aan maanta aan doonayo hawada ama weedarka ayaa waddankan Ingiriiska maalmihii ugu dambeeyay aad u kulula, isla markaasna dowladda waddankan Britain ayaa waxa ay bulshada waddankan Britain ay uga digayaan dadka waayeelada, dadka asmada qaba, iyo dadka xanuunada neefmareenka qaba in ay iska ilaaliyaan xiliyada qaarkood uu waddankan Ingiriiska uu haatan aad u kulul yahay. xiliyada waa 11:00 subaxnimo ilaa iyo 4:00 galabnimo ee waqtiga waddankan Ingiriiska.
هذا أما ويدر كودن كان إنجليز كأي وحاء وجار يا ستمان كان السيدا خلوين كويدر ككهذا إيش أجيان إلى أي أفرتن ديجري سلسية ذو آه كل الأد أبا أن هذه سيجار لو يجو تبريجر كان أما لو يجا تن عربت كوحاء وكجد دوين يهي ودن كانوا أدم ودين وجاس كوكحيرين يهي أو كلال كمركو وأد أبا تو دتكو أي هنتي دن كبريدين كأما نفس الشدة ay aad u adag tahay taasina ay keentay in bulshada looga digo isla markaasina dadka inta badan fanaanadaha yar qaata in screen-kooda uusan guban waxyaabaha ugu yaabka badan lagu arko waxa ka mid ah qofka haday qoraxda dhulkaan ay ku dhacdo oo screen-kaaga ama maqaarkaaga uu yara gubto waxa uu noqdaa screen cancer oo cancer-ka ayuu qofka uu ka qaadaya waxna kala ma ahan jirki ayaa gubanaya cancer-na isku bedelaya taasi darteeda ayaa waxa ay kaga digeen bulshada waddanka Ingiriiska maalmaha fudud nagu sahaya weedarka waddanka Ingiriiska inuu aad u kulul yahay una gaari doono ilaa iyo 40 degree Celsius wahdu ee subhanahu wa ta'ala oral oo kan qaday waa sida iyaga ay leeyeen sidoo kale wasaaradda caafimaadka ee waddanka Ingiriiska ayaa waxa ay walwal weyn ay ka muujisay xaaladda covid ka admooda in maalmihii ugu dambeeyay waddanka Ingiriiska uu ku soo kordhayo si tamaanka aynu soo dhaafna ayaa wasaaradda caafimaadku waxa ay sheegeen 2.7 milyan oo qofad 2 milyan iyo 700 oo kun oo qofad oo private household dadka guryahooda iyagoo jooga oo covid-19 ka uu ku dhacay isla markaasina shaqooyinka aysan aadin waxa ayna sheegeen haddii xaaladu sidaan ay u sii socoto in shuruudaha qarkood dib loo soo celin doono ay ugu horeeyso in la kala fogaado maskana la xirto wasaaradda caafimaadka ee waddanka Ingiriiska ayaa maanta ku dhawaaqeen waana jeste arrimaha kale ee runtii waddanka Ingiriiska ka taagan oo aan isha marinayo waxaa ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee tareenada waddanka Ingiriiska oo 9 shirkadood ah ayaa maanta waxa ay ku heshiiyeen 8 ka mid ah in ay shaqo ka fadhiisi ay sameyn doonaan tareenadaas oo ah tareenada ku kala goosha qaybaha kala duwan ee waddanka Britain muddooyinkan ugu dambeeyay ayaa waddanka Britain waxaa ka jira in ay shirkadaha ama hay'adaha badankooda ay shaqo ka fadhiisi ay sameeyaan taa maalmood ka hor ayay ahayd markii tareenada undergroundnada dhulka hoostooda mara oo maalin waliba ugu yaraan 4 milyan oo qofood ay ku safraan shaqooyinka ay joojiyeen taasina ay keentay in waddanka runtii hawshiisa ama dhaqaalihiisa uu yara taabto oo culays weyn uu koro sidoo kale shirkadda weyn ee lagu magacaabo British Airways ayaa maanta waxay ku dhawaaqeen in ay 10,000 oo kale oo falaayadii ama safaradooda xilliga samarka ee waddanka Ingiriiska ay markaas ay cancel gareeyeen oo aan diyaaradooda aysan aadi karin ama aysan aadi doonin goobo badan oo xilliyada holidayada ay aadi jireen taas oo keentay in kumanaan qofood oo tikidadooda haystay qaar badan oo ka mid ah refundable loo sameeyo qaarna ilaa haatan ay laasan yihiin dadka inta badan la asaba waxa ugu horeeya dadka inta badan tikidada ka goosta online-ka aanan garanaynin shirkadihii ay tikidada ka goosteen kuwa ay yihiin taasina ay keentay in lacag badan ay markaas halkaasi ay ku dhunto sidaad la socotaan maalinta jimcada haddu ee subxaana wa tacaala uu raalli uu ka noqdo iskuullada waddanka Ingiriiska waa la xiri doonaa oo sanadkii 2022 waa u dhammaaday ardayda kala duwan ee waddankani iskuulada primary schoolka iyo dugsiyada sare ayaa inta badan maalinta jimcada la xiri doonaa qaarna waxaa loo xiri doonaa maalinta 12-ka bishan iskuulada ayaa dib waxaa loo furi doonaa 3 ilaa iyo 5 bisha September ee sanadkani 2022 caruurta GCSE-ga ayaa imtixaanadooda iyagana la soo gudbin doonaa horaadka bisha August sidoo kale kuwa ee levelka ee jaamacadaha aadaya ayaa iyagana bisha Augusto aakhirkeeda la soo gudbinaya laakiin arday waliba oo ee levelka diyaarinaya ama BTEC nationalka diyaarinayay ayaa waxa u diyaar ahba oo ready ama waalidka haday ogyihiin wayba ogyihiin 5 jaamacadood oo markaas uu ka dalban lahaa xilliga uu waxbarashada uu ku jiro 5 jaamacadood maadaama ay diyaar u yihiin waxa ay ku xiran tahay oo keliya grade-ka uu ku baaso oo markaas ay u eegayaan jaamacadahani markaas 5 uu dalbaday mid ka mid ah oo markaas hadduu April ka noqdo uu ku biiri doono sidoo kale ardayda GCSE-ga ayaa iyagana waxa ay diyaar u yihiin inay u gudbaan A-levelka iyo BTEC nationalka
runtii ee levelka ardayda aadaysa waa ardayda g c s e ga grade aada u wanaagsan ku baasay gradyada ayaa haatan waxaa laga dhigay 1 ilaa 9. haddaad 9 haysato waxaad tahay dhibcaha ugu wanaagsan ee markaasi ee levelka aad ku diyaarin karto. haddaad 1 hesho waxaad tahay ardaygii liitay, isla markaasina aaday u adag tahay in ee level aad hesho. waxaan u gudbaysaa bitec national oo markaasi subjectyada lagu barto ay ugu badan tahay IT-ga ama kombyuutarka oo ardayga uu markaasi u fudud uuna baran karo, iyo subjectiyo kale oo aana sidaas u cuslayn. waa ardayda ku dhacda imtixaanada, laakiinse waddankan ingiriiska waalid kastaba uu og yahay cunugiis uunsan dhicin ayuu u haystaa, laakiinse in la dhacayo waxaad ogaanaysaan markuu g c s e-ga wiilkaaga ama gabadhaada ay markaasi ay a level ay u gudbi weyso, taasina ay keento in uu wiilkaaga ama gabadhaada imtixaankii ee levelka lagu diyaarinay ay ku dhaceen ayna aadayaan bitec national ay diyaarinayaan. taasaa inta badan keenta in caruurta soomaaliyeed ay ka niyad jabaan waxbarashada, ay guryaha iska joogaan markay imtixaanada g c s e-ga ay ku dhacaan, taasoo ah imtixaanka ugu weyn oo ardayda waddankan ingiriiska waxbarashadooda inuu hor u soconayo iyo inuu hoos u soconayo lagu kala ogaado. waalidka fursad ayay haystaan, haddii caruurtaada yeertaan yar ilaban ay yihiin, waqti ayaad haysataan oo markaas aad ku kicin kartaan waxbarashadooda. asxaabii wararka waddankan britain maanta ay tahay 11-ka bisha 7 ee sanadkani 2020, halkaas ayaan kusoo afjarayaa. hadduu eebbe subxaana watacaala uu raali ka noqdo isbedelada dhaca, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararka xiga. qof waliba ishaa ku hayo wararka waddankani oo ah inta badan muddooyinkan dambe, maadaama dhaqaale dara ba-an ay jirto, in yaroo inkama waa ka hesho waa muhiim. sidoo kale sababta ugu waaweyn oo aan wararkan usoo gudbin waxa weeye wax kale ma ahe, waxaa jira waxyaabo badan oo si kadis ah ay dowladda isbeddel ay ku samayso. isbeddelkaasi haddii aadan ogaanin waxaa dhici karto in onkadka dushaada uu ka yeero, taasina ay keento arrintaani ma ogeen. arrintaan ma ogeenna waddankani kama socoto. walaalkiina saalim dhoore, maadaama maalmihii ugu dambeeyey ahayd ciid, waxaan idin leeyahay kulli caam wa antum bikayr, ciid wacan oo wanaagsan. hadduu ibraal ka noqdo wararkana wararka xiga, ayaan dib iskugu soo laaban doonaa. waxaan isku dhaafnaa ciid wacan oo wanaagsan.